midowga afrika ee ami soomaaliya qalab lagu tayeynayo xafiisyada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ku wareejisay wasiirka wasaaraddaasi xamse saciid xamse qalabkan oo lagu kala wareegay xarunta midowga afrika ee ami soom ee magaalada muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta labada dhinac ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo midowga afrika ee ami soom ambasador francisco madeiro oo wareejiyey qalabkan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay garabsiinta iyo taageeridda wasaaradda dhallinyarada xukuumadda federaalka soomaaliya xilli ay dhismaheedu heer gebagabaha marayso. AMISOM believes that the items that we are handing over to you today will go a long way in supporting the course of youth activities and sports. AMISOM believes that when appropriate programs and activities are rolled out for the youth, then the Somali population will be safe. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa tilmaamay in agabkan uu muhiim u yahay wasaaradda, waxaana uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono dib u dhiska wasaaradda markii ugu horreysay ee AMISOM qalab ku wareejiso wasaaraddana aysan ahayn. Nahay maanta inaan kasoo qayb gal xafladan oo wareejinta qalabka ay noogu deeqeen walaalena AMISOM isku jiraan qalab oo xafiiska loogu talagalay elektronik iyo alaab kale oo wax weyn u tari doonta wasaaradda. Waqti munaasib ee noogu timid annagoo ku wareeganayna maxaa la yiraahdaa xafiis cuseb iyo qalab aan isla helna maanta. Taas wax kale maaha, waxay xoojinaysaa xiriirka ee wasaaradda ee la leedahay maxaa AMISOM. Qalabkan qalabkii ugu horreysa aynoo keeneen ma hadda ka hore waxaanu soo gaarsiiyeen wax weyn ay noo tareen, kuwaan maanta noo yimaadana waxaan rajeynayna wax weyn ay noo taraan. Wasaaraddu waxay ka shaqeynaysaa, waxaan waa anaga maaraynayna waa shacab oo 150 da'dooda ka yartaa maas 75% ay yihiin. Marka waxaan leeyahay waxaan ku mahadcelinayaa xataa qoladii maxaa yara nagu deeqday alaabtan sida safaarad Talyaani ayagana waxaan u mahadcelinaynaa. Rajeyna alaabtan wax weyn inoo tarto ay ka faa'iidaysaan dhalinyarada meesha joogta. Cumar Guxuur, Baahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.